قدوميها قبل كم مرة دجا حسب قوضني يحل بان أحمد محمد ديري نعنع وكم دي سراكيش حسب قاسي أيا كان لدعوه ما تمرش رحمه وصبحي كلاكل من الدقمة أحمد الدقح ee magaalada Hargeysa xildhibaan nana iyo gudoomiye Hussein Adan Cadda ayaa sheegay in goobjoog u ahaayeen dhacdadaas isla markaana waxay ka warmeen sida ay wax u dhaceen ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Marado Jaha ee xisbiga mucaaradka wadani Hussein Adan Cadda ayaa ka warramaya qaabka ay wax u dhaceen waxaanu hadalkiisa ku bilaabay anuu waxaan gaari baan wadanay dhacda waxaan marinay ka soo baxnay wadada ka timaada Bibsiga waxaan soo galeenay wadada soo galeysa Birjeex baan anagu aan marinay een de wuxuu musabixii ka baydhabay lahaayeen ee dadka meesha marayay wax aanay nagu sameeynin may jirin horta de kala ciidanka wateena uu garan way arkeen gaariga in dhacday dhinac marayay ee dhalinyaradu wateena waxay sameeyeen way ogaayeen marka waan ka yimi markii dambe gaariga wax walba ay ku sameeyeen waan ka yimi waan gaariga markan maraya stadionkan ka degay ee waxaan daba tawareystay dadkii ee wuxuu watay muuse bixi ciidan ama dhalinyaro meel uu kala yimi aan la garanaynin ayaa xaafaddii soo gashay waxaanu doonayaa muuse bixi inuu dadka iska horkeenu doonayaa dhacdadu maanta ka dhex sameeyay wadada dheer ee aadna dhex martaa dee mid xun bay ahayd waa nin doonaya inuu dalkan uu madaxweyne ka noqdo waxa uu ficilada uu samaynayana waa ficilo aad xun buu samaynayaa aniga idinla hadlaya iyo laba ninoo gaarigan ku wada saarnayn bay nagu dhacday dadweynihii aan ugu imi halkanna way ku dhacday waxaan leenahay ciidan buu na geliyey maanta xaafadda uu geliyey annaga iyagana una geliyey muuse waa waxaagii waxaagii baa dib u bilowday foosha xumaa baa dib u bilowday se cid weliba maanta waa kuu diyaar wax aad cid ka qaadi kartaana ma jirto waxay noo sheegeen gaarigiisu gaari yaro muxuu ahaa gaari martiyotaab oo halaan kulusala waxay nagu dhahen waa muuse ka baydha muuse meeshana waa de laba gaari se isugu dhaaftaa way adag tahay ciidan baa ilaalinaya fara badan baa ilaalinaya gawaadhi kale la socotay waa muuse inamada ku dhawaaqay aabadaasay hayaan aabadaasay hayaan marka anigu muuse deendhahayga maan saarin se gaarigu ku jiraa bay yidhaheen ciidan fara badanna way ilaalinayeen oo degawadhida saarnaa ciidan baa ilaalinayay meesha isaga marayay ficiladu samaynayaana de waa ficilaan cid waliba demokraansaahay ka diyaar garoobaysa wuxuu soo wataana la garanayaa waana lagu diyaar wallaahi billaahi waa lagu diyaar xuseenaan cadde warrarku waxay sheegeen in qaar ka mid a dhallinyarada ku sugnaa wadadaasi ay ciidanka boliiska u xidhxidheen ilaa hadda maxaad ka ogtay way jiraan dhallinyaradaasu horta anugu gaariga toyota gaariga xaajada muxuu ahaa booliska waxaan ku soo dhaafay wadada jaamacadda qabanaysa gaarigii booliisku maa dib u soo noqday xaajada marka dhallinyaru ka qabqabtay dee iska taagtaagan stadionka agteeda ayay ka qabqabteen dhallinyaradana kolle way xidheen oo dee way qabqabteen dee booliiskuna xun baanu filaynaa inuu dee xisbiyada qaranka annagoo dee madaxdooda dee sharaf u haynaa waxaanu dee ka filaynaa inay dhex u noqdaan xisbiyada qaranka kolle dee wax yarba inoo hodho ilaa isniinta ayaa doorashadii ka hadhay inay dhex noqdaan baanu anagu rajaynaynaa xildhibaan axmed maxamed diiriye nacna maxaad kala socotaa adigu dhacdada bismillaahi raxmaan raxiim adeer waxaan kala socday anigu xaggaa imperial baan ka yimi dadkii yaacaya bay soo igu soo yaacay meeshii xabad baa ka dhacaysa baa la yidhi waan imi meeshii nimanka askarta uu sheegayo guddoomiyuu sheegayo oo dadkii ciidamo yara qaqabanayo qaqabanaya baanu aragnay laakiin waxaan leenahay dadweynaha waxaan u sheegaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo waa askarteenna masaakiinta aan lagu ciyaarin laakiin uu ninkaa muuse waxaanu caddaynaynaana inuu muuse bixi maanta uu doonaya halka inuu qalaanqaliyo rirshad ka bilaabo haw raacina waa bedeluu haw raacina oo dadweynuhu askarteennaan inoo dhowra waynala socdaan waxbay nagama inagu diidi maayaan ayar nabadgelyada aynu ilaalino oo sharafteenna askarteenna aynu ilaalino laakiin wuxuu doonayaa muuse meesha in qalaanqa ka dhaco waa wixii sixilka lahaa waa shaanidii shaanida waa laga weynaan doonaa baan u sheegaynaa xildhibaan haddaan su-aal ku weydiiyo adigu waxaa tahay mudane ka tirsan golaha wakiilada soomaaliland xildhibaan mas-uule baa tahay markii aad goobta timi maisku dayday inaad xaaladda dejiso waan dejiyey waan ka kayaca baan ku yidhi oo maxaa dhacay way noo sheegeen carruurtii baana laga qabtay dhawaana la shiiday waxaan ku yidhi waxba maaha nabadgelyada ilaaliya waa musharaxeeni marka musharaxiinto labada musharaxe kale waxaan leenahay dadka iyo shicibka inii haraasan nabadgelyadooda ilaaliya oo ha dadka isku dilina oo xaafadda hala soo gelina isagoo gaari fuushan yah inantan waa hablihii meesha joogay waa hablihii ka yacay meesha ee xabadda lala dhacayay bal haddee weydiiya
وحولين بدلوه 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 بدلوه.